معارك الدولة الفدرالية الصومالية يا سوين وحيو قيل دامي صدق عشية جدا بيه وحنا كهل لأن أرنتا لحرير تدستور كدلك برلمان كفدرالية الصومالية وحك بدلو كبلابي وحي شيغين جرتو مدنان كلي أو تاسك هوريسا وحيا باي فرتو كفيقين وحاكم الدفاع بدا قاركودا يا سو أدق وحيو قهل لأن أرنتا بدا وحنا ددك كهل لي كمي ده حسن علي غيري رئيس الوزاري هوري دلك اللي بان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي كواسو اديك سدي اريدي او ادكا اي حبنها معارض كو اديك سدان اثيوبيا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي يسوغو ولي وحا او مغدا مد موضوع اثيوبيا وقت بدن عن لقلين يسوغو بحنا يترول وحكو اولا لكن اسبوع كالي او ارنتا بدا اي حذل منان اي سومري سوماليا وان هشيسكا دفاع بدا دحمري سوماليا سيدو كالي ودكا تركيغا dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhowr jeer lagu baaqinay raasato difaac badeed oo dibadda ah ayaa ajiibtay codsigaasi waxayna sadar cusub ku dartay heshiiska ay turkiga muddo fog rabeen soomaaliya ayaa 10 sano gudahood loo dhisi doonaa ciidan badeed oo ku filan badeeda waana la qalabayn doonaa sida heshiiska lagu xusay turkigu waxa uu 10 sano ilaalin doonaa biyaha soomaaliya isagoona ka ilaalin doona kaluumeysiga sharci darrada argagixisada burcad badeedka in sunta lagu shubo iyo faragelinta ajaanibta kale isagoo nasaami ku yeelan doona dhaqaalaha ka soo baxa biyaha Soomaaliya dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay heshiiskan laakiin siyaasiinta mucaaradka ayaa ku kala dhuntay soo dhaweynta iyo diidmada labada dhinac wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ahmed Macalin Fiiqi ayaa isweydiiyay sababta ay heshiiskan uga dhunteen xubnihii waayadan looga taag waayay walaaca dastuurka ee dawladda ugu baaqayay inay mudnaanta siiso difaaca badda aamusnaanta xubnaha mucaaradka heshiiska Turkiga Soomaaliya ayaa loo kala qaaday laba qaybood kuwaas oo kala ah koow qaar ka mid ah mucaaradka ayaa la sheegay inaysan wali faham fiican aysan ka haysan heshiiska iyadoo xogta heshiiska bulshada la wadaagay ee aad u koobneed ayaa mucaaradka qaar uga aamuseen arintan in ay faahfaahin badan ay ka bixiyaan qofka siyaasiga waa inuu iska hadlo ogaal sax ma ahan waxaana macquul ah in qaarkood wali la raadinayaan in heshiiskaasi ay fahmaan waxa sidaas warbaahintu sheegay xubnaha mucaaradka qaarkood labo bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya plus waxaad uga shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo